waxaan u joognaa xuska toddobaadka dhaqanka ee gobolka Mudug oo ay soo qaban qaabisay dalada Koboc oo ka mid ah daladaha ka jira gobolka Mudug. Toddobaadkan halkan ayaa lagu dhigayaa Allaha sharfo haweenka dhaqanka u ololeeya ee ku midoobay iyo ragga daladan. waxay noo dhigeen maanta xaflad cajiib ah. anigu waxaanba aad ula yaabay alaabta halkan la isugu keenay. aad baan idinku mahadcelinayaa. alaab dhaqan oo fiican baad noo soo bandhigteen. waxaan aad u jeclaan lahaa inay jirto meel aad lagu soo booqdo oo maartii lagu keydiyo alaabooyinkan oo kaleeto oo cafeteria ah wax laga cuni karo wax laga cabbi karo laguna soo booqan karo alaabooyinkan kinaan sameyn insha Allah. marka idin mahadcelinayaa insha Allah. wax weyn baa sameyseen. waxaan iska helmaanay dhaqankeennii iyo alaabooyinkeenii. aniga hadii gurigayga la geeyo waxaan u maleynayaa hal waxan inaysan ciyaalkii ka garaneyn. maanta halkan waxaan ku qabsanaynaa xafladii hidaha iyo dhaqanka gobolka Mudug degmadiisa Gaalkacyo. waxaan qabanaya ururka hidaha iyo dhaqanka gobolka Mudug oo magaciisa uu yahay Koboc. maanta halkan waxaan ku soo bandhigaynaa xafladii isbuuca hidaha iyo dhaqanka. xafladaas waanu ka soo qaban qaabinay hidaha iyo dhaqankeennii haday ahayd cuntadii haday ahaayeen alaabaheena dhaqanka aynu isticmaali jirnay haday ahaan lahayd alaabaheena dhaqanka aynu isticmaali jirnay cuntooyinkeenu isticmaali jirnay agabyadii oo dhan maadaama ay dad kasta dhaqan leeyihiin muhiimaddu waxa weeye inaanu dhaqankeena soo bandhigno muujinana hidiya dhaqanka aynu leenahay si jiilba jiilka ka dambeeya uu uga dhaxlo. maantana waa maalinteennii waa isbuucii dhaqanka Soomaaliya Puntland Gaalkacyo magaalo kastana ay meesheeda ku xusayso anaguna aan magaaladayada Gaalkacyo ku xusayno haday noqon lahayd agabkii dhaqanka haday noqon lahayd cuntadii dhaqanka haday noqon lahayd ciyaarihii dhaqanka intaba maanta halkaan rabnaa inaan ku soo gudbino hidiya dhaqankeenana aan ku faalayno. maanta waxaan halkaan ku soo dhigaynaa agabkii hidaha iyo dhaqanka oo ka dhacaya afarta gobolada Puntland oo dhan. kan waa gobolka Mudug waxaan ku soo bandhigaynaa waa hidaha iyo dhaqankii cuntooyinkii kala duwanaa sida masagada hilibkii munsharuurkii saloolkii furxabaalkii digirtii soortii bariiskii oodkicii mirihii yicibtii iyo wixii la halmaalo oo dhan caanihii garoorka ahaa kuwii geele kuwii ariga yaan halkan ku soo bandhigaynaa dhammaantood. agabkan waa agabyada kale la isticmaali jiray marka dadka karsanaya bariiska iyo baastada agabkaana ka fiican. waxaan kula talinaynaa inay isticmaalaan oo iska daayaan wax cudurrada laga qaadayo. weelashaan inay ku shubtaan caanaha kuwaan inay isticmaalaan cunnada ku gurtaan waa sida saxamadii ama baaquligii oo kale taad cunnada ku gurso waa xeerisaley waa dhiishii caruurta ugu shubanaysa caanaha iska daaya caagadaha iyo qurunka waa diilay ku roon yahay waa koobkii odaga macaanaha lagu siinayay iyo shaaha hadba ka doontid waxa weeye waa kii oodkac lagu guranayay waa kan oodkici baa ku guranaysaa kan raashinka ku guranaysaa subagii way sixinka ahaa diirga bulsharuurkii iyo digirtii la isku cunayay caanihii garoorka ahaayo ariga ciirtii diilay ku roon yahay hilibkii oo shiilan oo mataysan oo dhayla ah kan waa burkii buryuhudkii weeye ama burxabaalkeed bika u taqaanaa. marka maadaama gobolada Puntland oo dhan lagu qabanayo waxaan isleenahay gobolka ugu horeeya waa idinka waa gobolka Mudug. aad bayna u mahadsantahay cidii naga kaalmaysay iyo cidii soo garab istaagtay labadaba ku soo dhawaada cunadan fireeshka idinku aaleedihiin dhulkiina ka baxda aan meeleydii ka soo dhoofin meelna aan leeydi ka keenin caafimaadkeedana la sugay ku soo dhawaada. waxaan soo bandhigaynaa maanta barnaamijka hidaha iyo dhaqanka Soomaalida gaarka u ahaa oo dhaqamadeennii soo jireenka ahaa oo laga tagay baa la soo celinayaa insha Allah. Puntland oo dhan baa laga qabtay maxaan ku raraa kulankan weyn oo gobol walba lagu soo bandhigayo insha Allah inaan balaarinana rajadayadu way tahay daa Ilaahay ka helno. horay baa loo sheegay waxyaalaha halka cuntooyinka halkan lagu soo bandhigay kuma noqonayo. tiimkii buraanburka haday tahay dhaantadii hidihi iyo dhaqankii
dhinac walba waxa way waa laga soo agaasimay insha Allah tacaala ururka kobac waxaan rajaynaynaa kaalinta koobaad inuu Puntland ka galo biidnillah kariim halkan waxa yaal haantii ciirta reemayaashii buraanburka lagu tumeeyay mooyihii dhirta dhiilihii xaarimadii gaawayaashii geela lagu maariyay saladihii lagu soo adeeganayay maxaan ku raacay cawskii rarada laga sameynayay qabadii laga tolayay haamaha waxa da iyo dhaqan oo meeshan ka maqan ma jiro insha Allah waana si la sii balaarin doonaa biidnillah kariim waxaanu leenahay cid naga caawisay oo nagarab istaagtayna waa mahadsantihiin jazakallahu khayr galabta waxaan halkaan u joognaa toddobaadkii hidaha iyo dhaqanka ee Soomaalida dhaqankeeda oo lagu soo bandhigayo gobolka Mudug hore baa loo sheegay agabyada halkaan yaala iyo noocyadooda kala duwan kuma laabanayo laakiin waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay haddaan nahay dalada koboc inaan maanta mataqaanaa muujinayno dhaqankanagii Soomaalidu dhaqan bay leedahay aadna hadda waxaan loogu xantaa xoogaa dhaqanka inaan ka sii tagayno waxaan dhalinyarada Soomaaliyeed ku boorinayaa meel kasta ay joogaan dhaqankeena waa soo jireen waa lama huraan waa laf dhabarteeni waa wax bulshadeenu ku tiirsan tahay waa waxaan asliyan ka nimid wadan kasta iyo dad kasta waxay ilaashadaan dhaqankooda iyo mataqaanaa waxay iyaga gaar u leeyihiin innaga dhaqan iyo gaar waxaan u leenahay cuntooyinkan halkaan yaala oo caafimaadku ka buuxo oo mataqaanaa la yiraahdo cuntooyinka fiberka ah oo adduunka mataqaanaa qiimiye dhaqaale badan lagu bixiyo innagana wadankeena ka soo go'ah waxaan ku wacyigelinayaa dadka inay mataqaanaa isticmaalaan oo mataqaanaa cuntooyinkeenaas ay u isticmaalaan maxaa la oran jiray cunto dhaqameed ahaan caafimaad ahaan iyo cunto dhaqameed ahaanba sidoo kale waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed dhaqankeena ugu muhiimsan wax kasta aynu ku faano meel kasta aynu joogno maalmaheenaasna aan kor u qaadno iyo maalmo kaleba hayahay bolooye ba hayahay bolooye ba hayahay bolooye ba hayahay bolooye ba wagarafan xoole iyo xera ka soo qaada gacalkayna ima siinin gacantayna kuma toolan hayahay bolooy baaye hayahay bolooye ba laba qaalin kula buubtay laba qaar soo kala laba qaalin kula buubtay laba qaar soo kala hayahay digdiga dhabariyar hayahay digdiga dhabar hayahay digdiga dhabariyar hayahay kan subag hayahay walayna sugayaaye hayahay kan subag sabada rag baa tubaano walayna sugayaaye hayahay kan subag hayahay walayna sugayaaye hayahay kan subag hayahay bolooye ba hayahay bolooye awrda dhacdan doon ay awrda dhacdan doon awrda dhacdan doon ay awrda dhacdan doon ma fayoobine ma furka laga dhuf arrin cajiib weeye wallahi kala galabta aniga ugu ah dhaqankan oo hadda halkan laga sameeynayo waxaan leeyahay aad iyo aad baan inii taageeraynaa inii garab taaganahay inii bogaadinaynaa insha Allah hawlka madaalooyin oo hawshu waa hogadii inaad aad iyo aad u weynaysaan golo weyno ay leedahay la sameeyo la hagaajiyo waan ilaahay ka rajaynayaa soo dhawaada ayni leeyahay annaguna waxa weeye garab iyo gaashaan baa iniinahay waa masagoyde masagoy cadcadeyde ma caddeha caddaato canagel hawekaato curad baa curi doona iyo calin wadaada iyo cofla barbaare ihin waa ihin waadhe allow yayla tumoyde ila taban tabshoyde markuu taqa keeno yayga tagoyde amba wan tirane ihin waa ihin waadhe waa ihin waadhe markii geelu cadhoobo maraq sarka ma gaaro
ninka dheerna ha guursan markay gaajo timaado gurigu isgoglaayo bubukaabuu dhahaayo ma buke ha bukoodo ninka geesi ha guursan markii geela la qaado gagida hor u ordaayo gagida la dhigaayo gabar buu ka tagaayo gablan buu ku badaaye ihin waa masagoydhe masagoy cadcadeyde ma caddee ha caddaado dha'da erayga maansada dhumucdii awowgay dhaashana adeerkay dhaqankaygu waa kee dhiilaha dhitaysani lagu dhaabo caanaha dhayda geela lagu shubo muddo dheer ku sii jira soo dhaqan awowgay dhaashana adeerkay dhaxalkiisa ma ahan gabdhaheenna dhowrsoon dhaqankooda dhowree geediga dhiteeyee barqa'ari dhex joogaa barbaar dhooman u yimid salaan dhiiran uu yidhi dhammoy ina adeeray tii qurux dhammaysaay dhinacee degaan iyo dhulka aad ku leedihiin saytiri dhammaysow dhulka waxaan ku leenahay dhinacaas gadaalee reeruhu dhowaan degeen geela dhalay ku maalaan suu yidhi dhammaysay markii uu dhallaan dhaco hurdo dhamac ka siiyo waalidkuna dhacdii tago sariir dhaaban uu galo ayaan dhaclo kuu imaane iballami dhammaysay waxaan uga golleeyahay ka ga'doomay dhalintii gadahooda uma bogin dhaqankeenni gees mare dhaxalkeenni gowrace kuwa geesta xiirtoo gadaal wada banneeyo caasinimo gar yeesho birimiya magaydhada hooyo garab aan siinoo galgalluuban badana kuwa miidya galayoo garbasaarti xooro afka bire ku gooyo qaawanaan garmoodoo isgadaaya badana ku siyaasad galayoo maatada golmoonoo maxaluushu giiftoo go'aysoo halbowlaha gomoleeyo dhiigo talaadii gooyo guudka sare ku qaato dhaaruusan garanayn gamka siiyoo maro danihiisa goobtoo u gudaaya badana garcadaadu qooboo guurto idil hor joogo mudnaa garasho dheeriyo u garbaynta khayrkiyo inuu samaha gooyaa balse gees maroo taa gardarrada la jira oo gacmo dhiiglayaashiyo gawsxamaalatada iyo gasku uurlayaashiyo garab siiyo xumahoo la ciyaara gowskoo waxgubaaya badana afartaa magado baro farriin guudka mau suray goray iyo irmaan iyo godka ay lahayd iyo ma gorfeeyey xaajada gudub oo dan baa tiri gees kalena deelmo adduunyadan gumowdo gaaladu u taliso holacdoo gamaarto gebiyada ka lolato gantaalladu hagaanoo giyigaygu jiifoo gam'ay oo hankaygii sharaf geeriyooto gamaankaygii lumayoo lagan tiray hangoolkii geestii la eegaba adduunkan gadoomoo garka ugu sarreeyiyo ku lugeeya geesaha waxaan uga gol leeyahay adduunyadan gumowdo garaadkii hallaabo garashadii la aaso xigaalkii la gooyo xigashadii la gaasiray hiddihii la gees maray la gumeeyey dhaqankii loo gafay hanaankii waxaan uga gol leeyahay adduunyadan gumowdo gurta lagu saxiixo cilmigan golmarankoo gabowgoo habowgoo gabtahoo warmoogoo soo warisay gaaladu diinta lagu horgooyo gabar iyo gayaankeed goob wada dhakoolsho gasiinkoodii geliyo wadagooba yidhiyoo u gafoo xishoodkii sunnaheenni gaasiray cilmigan guracanoo wixii gowska galayay xaaraanta loo gudo gaajada ka dhiga ceeb waxaan uga gol leeyahay afartaa magado baro farriin guudka mau suray goray iyo irmaan iyo godka ay lahayd iyo ma gorfeeye xaajada gudub oo dan baa tiri gees kalena daymood soomaalaay ha gees marin yuu ku gubin su-aaluhu gama iyo hurdada daa ka kac gogosha ceebeed reer hebel ka guura wuxun dhaamo golokeen garnaqsoo isweydii waxa aad ka gubatiye waxa aad u gubatiye waxaad goobaysaa jeer ma taqaan garaadlahay waxaan uga gol leeyahay jalleecada gadaal mari gaadiidka kuu raran gaban yaroo biqleeye gurgushaa inuu yahay bal gadaal u daymood gocoshada mariid kale xasuusaha ku googoo garnaqsoo isweydii waxa keenay geediga 30 gu iyo dheeraad in la degay god khayraad ama guri abaaraad bal adigu isgaro oo isgarsoor hadeero gafka dhacayna meele ruuxa galayna meele afarta magada baro farriin guudka mau suray goray iyo irmaan iyo godka ay lahayd iyo ma gorfeeye xaajada
gudub oo dhan baa tiri gees kalena dayman ururku dhaqan weeyayo kan dhaliilahayn ururku dhaqan weeyayo kan dhaliilahayn dhamays weeyaano hawshiisu waa dhexyaal dhamays weeyaano hawshiisu waa dhexyaal dhaliil ma urahano arrintan waa dhamays haddana ciirti baan la baxaynaa marka daawasho wanaagsan insha Allah ciirtu waa dhaqankeennii waa caanii arigoo garoorka ahaa subagii baan kala baxaynaa insha Allah subaga markii lagala baxa kadibna waa la cabayaa qof walba haruubiyada halkaa yaallaa loogu shubayaa dadka dhallinyarada jiilka hadda soo kacayaan ciirta aqoon hooyooyinkoodna magaalada degan yihiin oo si fiican u fiirsada waa dhaqankeennii inaan magaalada gaalkacyo dallada hidaha iyo dhaqanka ee koboc in ay ku dhigayaan toddobaadkii dhaqanka waxay noo soo bilaabatay galabta casarkii waad u jeedaan halkan qalabka yaala waa dhammaan qalabkii ay muxuu ahaaye soo saareen dallada dhaqanka ee koboc waxaan leeyahay hambaliyo marka ugu horeysa marka labaad waxaan leeyahay dallada koboc sida muddadii yarayd oo aad dhisnaydeen aad muxuu ahaayey kor ugu kacdeen ka faa'iideen muxuu ahaayey inaad soo saartaan dad badan oo xirfado barta waxaan rabaa inaan idiin sheego ujeedada laga lahaa dhaqankan markii la sameynayay waxay ahayd dadka waaweyn oo annagana la eg way yaqaanaan dhaqanka way yaqaanaan waxyaabihii lasoo maray way yaqaanaan qalabkii la isticmaali jiray oo haddii cunada loo isticmaali jiray adeega guriga loo isticmaali jiray kaydka loo isticmaali jiray si fiican bay u yaqaanaan laakiin ujeedadu waxay ahayd in la sameeyo xarun agabkaasoo dhan wada yaalaan dadka dhalinta yar oo muxuu ahaaye ku soo barbaaray markii dhaqanku xoogaa burburka ku yimid aan qalabkaan aqoonin macnaheedu waxyaabaa loo isticmaali jiray in la baro iskuullada oo kaleeto isbuucba galab la keeno loo sheego qalabkan kala duwan mid walba waxaa loo isticmaali jiray marka waxaan dallada koboc oo maamooyinka gaalkacyo muxuu ahaa khadra oo guddoomiyaha ah iyo dhammaan gabdhaha sharafta leh oo ka wada mid ah oo qaybaha kala duwan mas-uuliyadda gaarka ka wada haya waxaan idin leeyahay dadaalkeena aad bilowdeen halkaa ka sii wada waxaan idin leeyahay qaybaha kala duwan oo aad hadda abuurteen oo ah qaybtii dhaantada qaybtii buraanburka qaybtii samaynta agabka waxaa la rabaa inaad halkaas kasii ballaarisaan waxaa laydinka rabaa sanadka sanadkiisa insha allah haddii alla na gaarsiiyo marka la xusayo in muxuu ahaay dalladu ay yeelato xarun ay leedahay qalabka oo dhan yaallo registerkii yaallo caddayn kara imise muxuu ahaa kooxood ayay wax ku bareen oo ka faa'iidaysatay ma aha macnaheedu wax darbiyada lagu dhadhajiyey wax lagu xardho guriga keliya maaha maxaa yeelay gabdhahan waaweyn intooda badan waa dadkii ku soo wada barbaaray oo dhaqankan soo joogay marka walaalayaal waxaan idin leeyahay ha noqoto xarun waxbarasho oo ilmaha iyo da'yarta oo dhan wax lagu baro oo ugu yaraan ay yaqaana mid walba qabo maxay tahay maxaa laga sameeyaa maxay tartaa imise shay ayaa qabada laga sameeyaa toobkahan biyaha haamahan mooyaha waxyaabihii agabkaan u isticmaali jirnay qalabkan darmaha waayadii horeeto muxuu ahaayey xasiig maan isticmaali jirin darmaan lahayn muxuu ahaay cawskan oo aanu ka samaysan jirnay rarada ka samaysan jirnay waa noo bixi jiray hadda nabaad guurka meelaha qaarkood muxuu ahaay xaalufiyey qabada waad garanaysaan haamihii baa laga sameeyaa dhiilihii caanaha lagu shubanayey iyo dhammaan qalabkii suwaga iyo lagu wada samaysan jiray oo dhan ayaa laga sameeyaa halkaan oo dhan waad u wada jeedaan dhiilihii hadda maanta waxaan ku isticmaalaynay oo lagu casamay dadka oo dhan agabkii oo dhan cuntadii dhaqankaan isticmaali jirnay haddii ahaan lahayd soortii laga samayn jiray masagada oo lagu tumi mooyayaasha waxaan maanta halkaan sidoo kaleeto lagu cunay muxuu ahaay bunkii cambuuladii muxuu ahaay caanihii garoorka ah ee kala duwanaa caanihii noocyadoodii kala duwanaa dhayda ahaa
digirtii baa taalay marka waxaasoo dhan ma aha maalin kaliya fan la sameeyo waxa waaye in maalintii xarunta lagu sameynayo waxbarasho oo dhan in ilmaha la tuso dhalinyarada ah iskuulkaas laga soo qaado 15 20 arday la tuso marka waxaan rajaynaynaa maamulka gobolka iyo degmada in aad ka kaashataan muxuu ahaayay in xarunta dhaqanka la sameeyo oo gaalkacyo gacan baa kala geysanaynaa